السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يال أمر دقيستيال كسر داود البرنامج كأني إسراعة أف سوماليغا وانا عالبا كسر قادرنا إسراعة عدد كسوماليغا إسراعة أف كسوماليغا إسراعة لول كسوماليدا وعاد عاوة سي توقتا وغلا حجور إسان عما سي توسا تلفشن كستار استوديه سمغالة هرقيس عاصمة دا سوماليلاند هبين والو أربعة وحنو هالكاري دي كسو دينا أو خميس تسوق ليسو برامج كسراء عب سوماليغا وحال لغايا با إن بدن بدن إن هاد أركي سيرين إن لغو هيسا هاي لغن حميدية كشاكينا بالساعة وإنو كشاكين دونو تاريخ إن بدن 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 سؤال اللي يغو سوي ديي إن بدن اللي يلي كوعيلي عن مقرارة ساي بالهادا هرأو غسو شيكي لابدي يكون يلابي يتوانكي كوبي يتوانكي ميلاها سيحيد ورنتي كوشرت يوتيوب كبرنامج كاس لكن dad badan aad wiil ahay ku soo celi balse wixii aan deemarka ka soo tabartabarsiyay aan doonayay inaan idin sheego iyo siyaabo markaas su'aashani ma aha programki oo kaliya ku celi laakiin waxay dadku doonayeen bal hadda inaan ka sheekeyno barnaamijka ay doonayaan in lagu celiyo iyo sida ay isu galayaan waxaynu ka sheekeynaynaa caawa waxaynu ahaan jirnay ama dadka soomaalida ahaa ee ku noolaa markaa dhulka soomaalida oo aan ahayn markii magaca soomaaligu baxay ka hor laakiin ah intiisu magaca soomaaligu jiray al soomaal loo oran jiray ama abdu soomaal loo oran jiray waxaynu ahaan jirnay oo markaa ay ahayd markii ugu magaca weyneed soomaaliya adduunka intay ku noolayd oo ah markii boqortooyadii ajuuraanka taasoo la doonaya bal hadda boqortooyada ajuuraanka iyo halka ay degi jireen iyo qabayladii ka haray iyo dee anigu intii ma garan karayo ma noolay nin noolinay ma kama noola nin markaa noolaanay ma kama noola laakiin kulay dee taariikhdeedii waa la hayaa anigu in baan hayaa intii baana doonayaa inaan idin soo bandhigo bal wixii laigu yidhi ku soo celi oo runtii aanan jawaab u haynin laakiin aad moodaysa xagga qabiiladu inay isgelgelayaan laakiin bal taariikhdii ajuuraanka ayaynu ku horeynaynaa marka hore aynu doonaynaa bal hadda inaynu ka sheekeyno ajuuraanku ومحي أتشوران تشوران والدولة كتلين ترتي صوماليا قرنية دي طبنات وي تمر يريد كوبية طبنات وي تمر يريد لكن وحي آدو حوقي ستي قرنية دي لبية طبنات لا قرنية طبية طبنات شنطا بقول يا سنوات أي أحي الدولة الدونكا آدو بيا بسي وان تاريخ انسو أروريني ama aan ka soo ururiyo adigu buugaag ama aan ka soo ururiyo ma garanaysaa dad adigu ku turkuteen laakiin de wixii iskaga run aan soo qaadayo waa un adigu intii aan sidii wallahi waad ku celin karaysaa ama way ka duwanaanaysaa laakiin kulli waxba iskaga mid noqonayaan bal marka ugu horreysa horta aynu ku degno muxuu ahaa ajuuraanku ajuuraanku wuxuu ahaa dowlad soomaaliyeed oo qarniga 20-aad ilaakiin 70-aad aad u xoogaysatay inkastoo laba qarni ka horna ay kasii yaraydba ama ay tamar yareed sida dadka qaar ay oranayaan ama dadka ama taariikhda qaar ay qorayso horta ajuuraan waxaa la oran jiray bay ku oranayaanba ama abuuray ama boqortooyadan abuuray maxamed alan baalcad dadka qaar ba aaminsan run ahaantii maxamed alan baalcad buu ahaa ninka u bixiyey ajuuraan runtii isagu waxa uu waddankaba u bixiyey soomaal bay ku leeyihin oo ninka soomaali bixiyeyba waa isaga oo ugu magac daray awowgii baa lagu leeyahay soomaale bal waynu eegi qabiilka iyo siduu u geli doonaa ajuuraan inkastoo anigu aan taa ka yara murugsanahay haddana adigu wuxuu u bixiyey ama ugu magac daray baa lagu leeyahay awowgii soomaali inkastoo anigu soomaali aanan oranaynin wuxuu ahaa nin nool laakiin ay ahaayeen isbahaysi markaa soomaali ku bahoobay anigu waa taan hayo raalliga had caawo malaha duli yar iyo waxoogaa baa jira in sha allah caafimaad marka horta saldaladani waxay deganayd dhulka soomaalida walow ay soo kordhaysay oo kolba qeyb ay noqonaysay oo aynu tusi doono haddaa la yidhaahdo maababka shaanshadan kasoo tusi doono bal hadda labada maab sidii u kala koraysay marba sida way sii awoodaysanaysay way sii awoodaysanaysay inkastoo gundhigeedu ama magaalada markii dambe uu ahaa headquarterkeedu ama uu ahaa looga telin jiray magaalada muqdisho la yidhaahdo haddana qalaafiyo baraawo iyo ilaa berberaba dee way soo gaadhay waxa weeyaan waynu ka arkaynaa ataartii markaa ay dee ka gudubtay oo deegaanka soomaali degan tahay oo dhan ama dhulka soomaaliyeed oo dhan dee way gaadhay mar
هباك كسر دروك تمركي دم أي سماي سنتي بغطوي دي لورين تري هذا الستيت أو يدور لي عن كلكو حوجي استاد وينيد مركا واحد يقول لي هي يدو مركا هرب بغطوي أح أتورانكو أيا وحكت جي بربلاء وتاريخ آل يلا وعشايبه أو جلي يسمى دي قبيلة إما كنول الجلي يسمى مراه إلي كو أيين كو تلين تري oo ay sheegeen de ibn batuta iyo nimankii iyagu deeb waaqta adduunka qoray ee la kulmay ee inta xamartiga la kulmay qoray baa de ayuu la referenceskoodi aynu hayna oo la raaci doona marka waxa ka tagay baa la yiri dad baa waxay ka tageen wqooyi galbeedka Soomaaliya ama magaalada Berbera la yiraahdo ayay ra ka tageen marka waxa hoggaaminayay nin beled la yiraahdo oo ardu saaxil baa loo jeeday dadkaasi oo u qabtay maamulkii sare markii ajuraankii u tageen ayay waxay siiyeen culuum ka dhineed oo culuumta markaa sidii islaamka magaranaysay ay ahayd ama isu maamul jireen bay isu maamulayna boqortooyadii iyo waxyaabaheedii kale oo magaranaysay isticmaalkeedii bay joojiyeen dibna nidaam casriyeysan oo markaa dowladeed bay u dhiseen marka waxay sameeyeen horta markii ugu horeysay guri laga maamulo ama madaxtooyada laga maamulo oo ay u bixiyeen House of Garen marka gareen waa qabiil kamid ah ajuraanka waa qabiilkii marka ugu culdoona ama qadaad weyntu ku jirtay marka waxay u bixiyeen ninka meesha haysta ama head of state ama madaxweynaha waxay u bixiyeen iimaan marka ninkii berbere ka tagay iyo nimankii la socday ee mutacallimiinta ama aqoonyahanada ahaa dagaalyahanada ahaa ayaa sidan ugu dhigay oo boqortooyadii ka bedelay wasiirkii difaacana amiir bay u bixiyeen gafarnarkii markaa xamar joogayna naaib bay u bixiyeen ama headquarterka iyo magaalada caasimadda aad joogay ninka dhaqaalaha iyo tagaska magaalada ay dhaqaalaha iyo cashuurta qaadana wasiir bay u bixiyeen maxkamadahana qaadi bay u bixiyeen sidaasi markaa boqortooyadii ajuraanku nimanka berbere ka tagay marka culuumta iyo nidaamka u keeneen dowladnimo ayay ku ballaaratay waana markii ugu horeysay ay raabaqaad samayso markaa raabaqaad socod ay samayso ay dhul ballaarso ku wada qabsato dhulkii Soomaalida ilaa Yemen taas iyo ilaa xaggan kale oo ay ilaa South Africa iyo Portugal ka saarayeen weynu geli doonaa marka magaalooyinka ahaa Asian Board-ka ama ahaa dekedaha qadiimiga ah ee adduunkuba uu ka dhaqaaleysto ee la isugu yimaado inagoo geli doona horan aanu sheegnay geli doonana waxyaabaha ay u yimaadeen waxyaabaha ka iibsanayeen ayaa waxay ahaayeen dekedaha iyo sayilada dhaqaale oo currency-ga lagu kala iibsado dahab lagu kala iibsan jiray lacagade oo karansiga qiimihiisa halkaa lagu gooyo oo ma garanaysaa dee saylado wax laga iibsado sida imika ay dubayo u tagtaan dee sacuudiga iyo meelaha jaynaya u tagtaan ayaa loo iman jiray efelet iyo malabo oo efelet oo saylacay iyo malabo oo berbera iyo mudi saraa musalliyoon iyo saraabiyoon iyo nikol iyo boono iyo oboono iyo magaranaysa azaan iyo dekedahaasa loo iman jiray sidaa looga qaadi jiray marka dawladda ajuraanku maadaama ay dhaqaale fara badan lahayd maadaama ay ahayd dawlad adduunka dawladaha ugu waaweyn markaa ka mid ah maadaama Portugiiskii ba day iska celinayaan oo ay waxay lahaayeen dooyo inay sameeyaan oo waxay lahaayeen injineero iyo badmareen iyo ciidan marinisa oo badda ilaaliya oo maxay ku ilaaliya dooyaha marka ay dawladda ajuraanku samaysanaysay injineeradeedana ay u sameynayaan waxay kaloo caan ku ahayn madaxyadan dooyaha madaxyada dooyihii hore ee adduunka mari jiray madax hadee jir sanama laga dhigi jiray wax noocaas marka kuwa aad bay ugu caan ahayn oo laga iibsan jiray waxay kaloo aad caan ku ahaayeen rag Soomaaliyeed oo hantiilayaal ama milyaneerada adduunka ka mid ah oo boqolaal dooyood leh oo isaga goosha adduunka oo badeecada lagu qaadatay adduunyada mara maadaama intaa lahayd waxay lahayd ciidan badeed oo infantry ee ciidan dhul oo infantry fardoolay taasaleeya qoryihii fotori uu ka dhici jiray oo Ottoman Empire-ka ay ka soo iibsan jireen waynu geli doonaa waa idin sheegi kolley halka way soo socotaa ciidamo badeed oo maadaama adduunyihii iyo hubkii haystaan ku badanaya ciidamada xeebta ilaaliya ama dekedaha ilaaliyana way lahayd coastguard-ka ama xeebta ilaaliyana way lahayd marka waxay ahayd dowlad dhisan maadaama uu halkan jiray wasiirkii difaaca oo amiiri markaa oo iimaanku inuu ka sarreeyo halkaa markay socoto ayaa ajuraanku wuxuu caan ku ahaa haddaba markan
maxaa loo soo doonanaya dalagga beeraha labadan webi iyo webiga jubba iyo shabeel iyo ganaal iyo intaas oo dhan iyagaa haystay oo markaa ka talinayay markaa waxay ahaayeen beeraley demaha kuwan iminka adduunkuba wada beer buu ahaa wuxuu ahaana waynu soo sheegi doonaa xoolaha nool oo lood iyo arig iyo geelana aada bay u dhaqan jireen samaynta dooyaha caan ku ahaayeen qurista dhagaxa iyo looxana caan bay ku ahaayeen maadaama ay dooyihii samaynayaan madaxiisi iyo shaybkii iyo quruxdiina ay samaynayaanna waxaad halkaa ka arkaysaa inay lahaayeen injineer architectrisa ama magaalada ee qurista ama farshaxanimada aada ugu wanaagsan taana caan bay ku ahaayeen maadaama intaasi jirto ayay waxay haddana caan ku ahaayeen dhismayaasha oo markii ibn batuuta uu tagay oo kale waxaad arkaysaa wuxuu yidhi waxaan ku arkay dabaqyo afar ah la yaabay markaa dabaqyo afar dabaqa maaha basementkii mooyaane ka hoose mooye afar dabaq oo isa saaran iyo qaar ka dhaadheer masaajidadoodu minaarad dheer bay lahaayeen bu kuli oo kasii sarraysa waynu geli doonaa waxaasoo dhan maxay kaloo markaa caan ku ahaayeen dhagaxa marmarka samayntiisa looxa maadaama uu loox jiray guryaha loox bay dhigi jireen halka iminka aynu marmarka ka dhigno loox bay dhigin jireen looxan iminka adduunka ugu qaalisana dee reeroyu dhigato ayay dhigan jireen derbiyadana marmar minaaradahana marmar bay ku samayn jireen marbaliskaas marka waxaad halkaa ka arkaysaa dowladdaasi inay ahayd markaa dowlad tagtay oo dee ilaa injineeriyadeedii diyaaraduun baa ka dhinaa kow waxaa kaloo markaasi jiray waxay caan ku ahayd qalcadaha layska difaaco qalcadaha dee tan imika gendarshe ama qalaafo ama afkooye ama baraawe waa garanaysaan waa wada aragteen xamar lafteedu qalcaday lahayd waa kii deerka ku wareejiyey maxamed aalan baalcad markii de xamar uu dhisay deer buu ku wareejiyey iri laga galay iri laga baxuu lahaa marka cashuurtay qaadi jireen cashuurtay ka qaadi jireen cashuurta waxay ka qaadi jireen beeraleyda ilaa ma ahayd dowlad ku amar ku taaglaynaysa markaas wadankaysa inaan dictatoriyadi jirin ee maamul islaam meesha jiray dadka ayaa dalaga beeraha intay beertaan dadka dalaga beeraha intay beertaan ama xoolaha dhaqdaan bay iibin jireen oo dowladda ayaa markaa cashuur oo dee xilnidaan buu ahaa markaa dowladda sida tan iminka dee markaa waxay ka qaadi jireen beerihii xoolihii waxay ka qaadi jireen fardaha oo lasoo iibgeeyey bay ka qaadi jireen maraakiibtan imanaysa sida ibn batuuta uu sheegay uu yidhi markii ugu horreysay waxaa loo yimi askar weydiinaysa markabka xaggee laga leeyahay xagguu ka yimi intuu socday xisaabaadka iminka la weydiiyeba weydiinaysa ayaynu lahay markaasaa waxaa dhacay maraakiibtaas iyo markabka magaraysa kuwa iyaguna meesha ka kalluumaysanaya kuwa badweynta hindiya maraya ee magaraysa ee national waterka ama biyaheenan ka soo gelaya ee waddanka waxaasoo dhan bay dee cashuurta ka qaadi jireen waxayna lahayd currency ama lacag bay lahayd dowladda ajuuraanku u gaara oo adduunkao dhan laga yaqaano china iyo magaraysa jaafa iyo queen malaysia iyo sirlanka maxamed aluldiin laba dee ka nool imiko magaraysa ajuuraanka house of greenkaba haysto universiteetka ah marmalaha isagana in madaxweyne ka dhigin laba la qaadan laha okay magaalooyinka xeebuhu waxay lahaayeen markaas masaajido maadaama dowlad islaama ay ahayd waxaa kaloo aada u wanaagsan dowlad islaama oon cawaan ahayn kristan ahayn baynu nahay oo islaam islaamnimadii ay ka muuqato qaabkan laysu maamulayo waxay magaalada xamar ahayd mar magaalada ugu cad ee ugu caansan sida ay sheegi doonaan ibnu saciid iyo ibnu batuuta iyo ibnu magaraysaye uu soo socdaa magaca kale ay sheegayeen inay ahayd magaalada ugu camiran carabta iyo afrika magaalada ugu badeecada iyo bayacmisharka badan leh oo magaraysaye dee maadaama dooyahaasina xeebta ilaalinayeen waxay ka ilaalinayeen oo ahaa boortaqiiskii markaa burcaad badeedka ahaa ee isagu saqadariya intan joogay oo inagu way soo socotaa taasina markaa magaalooyinka xeebaha ah waxay ahaayeen magaalooyinka ugu masaajidada badan la caalamkana ku noolahay marka la eego sayla marka la eego berbera marka la eego xamar marka la eego marka la eego magaraysa braawe magaalooyinka ugu masaajidada badan le maadaama baacmisterka intaasoo ummadi isugu imanaysa baa lagu wadatukan jiray oo sida ibn batuuta ka muuqata markii ninkii abakor ciise oo ah bal waxaa aada u cajaayiba waa abakor ciise berberuu ka tegey dembala waa abakor ciisean ciise musax ayaa marka ahaa isagu ajuuraanka head statekaba haystay waa nimankii markaa qorshahan iyo waxaanoo dhan ka bedelay ibn batuuta markaa kuu sheegaya ninkaa magaciisa iyo siduu usoo dhaweynayay iyo masaajidka jimcaha maalinta waxaa la samayn jiray oo aada u qurux badan okay ajuuraanku waxay lahaayeen oo kale ciidamadan de ilaaliya xeebaha maadaama intaasoo dhimi ay jireen waa yahay waxaa jiray oo kale waxay ciidamadani
بدي كقبل شيء بترول مركا قاعد وايو دولة البرتغاليس كم أي الحين ما كان نقال عدون لكن وحي هيد عيد من أي أنت بدها عدون كوفا في سبب مراكيب تذهب كيش أنا ذا هاي كنعة بل كورا هذا بالليسبون لما جين شرين يوروب لما جين شرين وحاي نعم بيت سوق عالم بيحبه إنه كي يبسين شرين ذهب قيمة شمال مركزين محي كوب بدلين شرين كلي ينر وبرنا سقان تاعي قال لي وارير يوروب أي أنت ذهب إنه كي نعم بيدر قاعدني وحي حدان ذي إنه مركا واحد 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 رجعون شري حرير إيوه ابن ابن بتوت هالشيء جاية حرير إيوه معويس مروي إنت أنا معويس هين والله سكول أبي ما أنت جمعها إنت إذا نظيف اللقاطه إيوه ما مدر بكل إيه هاي أما شعر الأعد غرح بدل إنه الدوية ذك الله هين ما دام عين إنه حولي هنا الله هين والله قلت له يقول أي عد بيجينا عين الله هين وحكى له أوت شراء بقطوي إذا مر كابر على بدل ده مر كبدوين تي تي مدي إلا ماشي لوري تري جول في إيرل أما بدن عس أي أتوبة كده كأوجار سيرين أو كإلى ألين سيرين أو أي ده سفيني يعني إلا حد أي كواسي ما دن هذا تشرح نظيما ما ينو ولا جش عيا مر كوالين قوة تام بتكوين أو إريته بيجو برع بدل بها مرتقيس كم هذا ما برع بدل بهاي وإني من عيد سوق هذا دين تبيان على رأي لكن تاني واحد هيد استيت مر كأسك إلى ألي برع بدل ده إن جيب برع بدل نقول لك سبحانك يا عادي marka waxa aad arkaysaa boqortooyinka marka hadaba maxaa intaas oo dhankeenaya ama yaani ma marinska iyo dooyaha inuu sameeyay iyo ciidanka iyo ciidamada dhulka iyo maxaa kalifaya waxa kalifaya inta meelood ee ay shilxad la lahayd waxa ay la lahayd boqortooyadii ugu weynayd ee wadanka China ee Ming Lawrence Ray Ming hadaba Ming maxay keen jiray weelka dhoobada iyo dahabka keen jiray wal meesha dahab baa la wada keen jiray لا إما لعدي هو قال قطيع كده بقى لقود هلي ما البدن بس من موديك وعلى رجلك وده قدر لا كده مركا وحي كيني تشرين وين كان لو بضعه يبي كيني تشرين ذهبك مركا مركا كيران أتورا كم يبسين تشري سيلة دي كيني تشرين الدنيا دي كيني ويبسين تشري هذا ما حيك على تشرين وحيك على تشرين فردخ ومشي سيلت فردات بعيد وفرد بعضهم بقول لك نعين كسيم كملا نقول لهم يكون سيحدا لكن وده كوده فردوها تمرودي قاعد تشوفي هرجيسة ينتن مجرى ساي بورا هلك تودو وده ينتن تجبي هذا بالوقا هاي شال يدوي مرودي يقول دم بيبور وما كل تو غلفت يسيب الوقا هيا وده شال بعيد بقى بلا هرجي مكتب مكان ولا أي مكان ما أدو ولا جرى كريا وتعيت هديك قبل يجي كتير تيرا جو جاس كو إن مركا واحد أركيسا واحد كارين شنو مركا exotic animal ka waxa la ilaahdo ama shabeelka iyo libaaxa iyo harimcadka iyo cat family gaasi qaadin jireen iyo geeriga iyo fardahan way ibsin jireen macalinta ay fariigana way qaadin jireen nin macalinta nimankii qudi jireen macalinka qaalka ay fariiga ay dahabka ay waxa qudi jiray miyena waxba ka dhaxlay xagee mareen fuulaga nimanka ku dawaxlay buuruhu ni adarkaysa oo nin labada sidii buuraha ugu jiray intay chemical isku baxaan adarkaysa soo kula hadlay nin labada dhagood qil ka soo buuxay bi adna haysan xararayso atoo soo qalaya ee chemical ka wada dhigay nimanka yaqaan miyena waxba ka dhaxlin tolo ee mooy okay waxa kamid aha ka kale waxa kamid aha mukalim daayaro hindi ahayd hindiya oo keen jiray iyaguna dharka iyo xawaashida dhabbiyi guri keenya hadda keenna badal baa lugu yibinaya sayid baa ay naga dhar sameen jirmay haddana hindidu la dhar bay keenay jireen iyo xawaasiyo waxaan ay qaadan jireen dahabka dahabiyadan bay ugu la keenay ay qaadan jireen lug marka aad arkaysa in wixii la keenay baa wadanka la qaadan jiray kuwa kuwan qaadan jiray ay ahayd meesha sayidaha adduunka ugu weyn ay tacliintay u tagaan dhakhaatiirtay u tagaan inaga inoo imin jirtay inaga waynu ku iibin jirnay marka waxyaabahan aynu ku hadlayno oo dhan ama looxa ha noqoto ama dahabka ha noqoto ama ha noqoto dharka ama ha noqoto ma garanaysaa xoolaha way marka hindidu maxay keeni jireen dharka iyo xawaashadu maxay qaadan jireen dahabka xabagtii looxa iyo ma garanaysaa waxyaabaha malaaya kindi baa jirtay oo maleesi ahayd iyadu waxay keeni jireen oo kaliya cambarka qolada maleesiyaan tahay waxay keeni jireen cambarka okay waxaanay qaadan jireen dahabka iyo dharka dahabka iyo dharkii meesha la keenay meesha seelid bahayd waxaa ka mid ahaa
وحكمت ها جافانا امباير او سيرالانكا او يدون محي كيني تشرين لعكتا ذهب كسيدا لعكت لوغو غي كارنسي كيني تشرين او دي قولي كي ودمدا كارنسي غو بحني ذهب كاسي يبسين تشرين وذهب لكن لعكا وكارنسي يدول ماتي دي بعمشتر كجرايا اي كيني تشرين ولا قادين تشرين ولا شامبدي سين تشرين اي حواسي ده وحي قادين تشرين دركا waxaad ka warantay hindidii iyo sirlankii imika adduunka ugu dharka badan leh ay inta imaadaan bay dharkii qaadan jireen dahabna bay keenin jireen weela portugiiskii baa dahabka keenin jiray okay markaas sirlanka portugiiska iyo hindistan iyo waxba ma aqaan ma markii dabaato waa markii ka horeysay kulli laakiin macdantaasi qaadan jireen asia markii halka kaga tagno shishe otman bayer kinu hubka laga inuu ka yibsan jirnay qoriyaha juuraanka markaa waa qoriyihii dee lagu dagaalamay ciidamada ama kuwa badu kowsgaarka ama kuwa magaraysay mariniska ama magaraysay ku infantryga dhulka dee qoriyahan markaa tan xabadu ka baxayso ma hayna T4 yare balaadeed footer yare falanta ka wabooga bay ku aragnay dee ay ka baxaysay bay ahaayeen waxaan hubkaas ka jiray kala ciidamada infantryga aad u badnaa fardoolay markaa sunta ayay yaqaaneen ibn batuta iyo ibn saciid iyo way sheegayaan within second dhowr daqiiqadood buu ku dhimanaya qofkii ku dhacda waxaan ahay niman fallaaraha aad u gala waxaan mar dhow tusi doona qaabkii fallaaraha loo ginaayay iyo dhismayaashoodii iyo injineerku mar dhowna ugala doona iyo qaabkii ay u ballaaratay waad arkaysa iminka waa maabkii eeg halkaa ku yarahay waa kaa haddana waad arkaysa masaajidadii waa dhismayaashii aad arkaysa oo ay dee xamar oo kale iyo magalasa ayag waa kuwa injineerada noocaas ay dhisi jireen waa kuwa guryahoodii dumay waa hoolalkii iyo meeshii magaalada saayida loo kala baxmisanayay oo halkii guryaha waa kuwa hadana meelihii kale masaajidadii subxaanaka ya cadiim de wadarkaysa waxaasoo dhan injineerada noocaas bay dhisi jireen dadkii soomaaliyeed waxaad arkaysa ciidamadii waa soomaali waa kuwa wabiyadii iyo beeralaydoodii meelihii lagu baxmisanayay jiray iyo dekedihii ceelashii dhaadheeraa ay qodeen ay qallaafay iyo wardheer ay ku wada qodeen waa kuwa lama ceela juuraanka la yiraahdo yacni waxay ahayd dowlad sideeda u kaamilan oo islaama dowlad sideeda u kaamilan oo islaama bay ahayd maxaa kaloo jiray boqortooyo kaloo loolan jiray bortugiiska ahayd oo iyaguna keeni jiray dahabka kula bedelan jiray dharka boqortooyadani marka juuraankii maamul wanaageeda wuu fidaayay ilaa uu ku gaaray dhulkii soomaalida oo dhan ay deganayd buu gaaray carabtuu gaaray wadarkaysa imika maabkii ugu dambeeyey ama maabka labaad markaynu eegno ilaa inta cadan la yidhaahdo oo dhan kan mueegkan waa markay yareed ay fidaysay markan dambe ee ku xigta wakaa ilaa cadan iyo magaraysa cumaan iyo intaasoo dhan bay qabsatay haddana oo adarkaysaa oo ilaa dhulkan hoose oo dee magaraysa xitaa dee wadarkaysa kiil iyo qayb dhambeyaysto burundi uba dee yar inuu harsan tahay xaggaa uganda ugaadhay xaggaa suudaan bay ugaadhay etoobiya qaybo badan bay ka qabsatay waa arkaysaan markaa maasifka waxaan maynaan sawiradaa dunyadaa sawiray markii ay tageen meeshada ay ogaadeen maxamedu cabdigood maanta sawiraya ama magaraansa ay aad kow markaa falitation baa jirtay boqortooyo la oran jiray ma falitation baa mobilitation baa waa talyaani marka iyaguna maxay keeni jireen maneecaadka iyo waxyaabaha dharka dumarka lagu qarxiyo ama fasaskan bay dee keeni jireen fasaskan dahabka la geliyo ama waxay keeni jireen fasaska dahabka la geliyo maneecaadkan lagu qurxiyo ma garanaysaa maneecaadka lagu qurxiyo dharka waxay keeni jireen bahla eeda kabaha lagu sameeyo waxyaaba fara badan bay keeni jireen iyagoo markaasi qaadanaya haddaba talyaanigaas maxaa haddaba waxaan qaadanaya alaabtan oo dhan dalka ugu bedelay qaadanaya wuxuu ahaa boqortooyadii najka haddaba najka iyo talyaanigu intaysu jiraan ma tagaana intay sayladan yimaadaan bay wixii talyaanigu keenay maneecaadkii waxyaabaha dharka lagu qurxiyo ayay boqortooyadii najku qaadanaysay waxaa kaloo jirtay markaa boqortooyo afrika masara oo mamluuka la oran jiray iyaga waxba may keeni jirin iyo munamabata munamabata iyo mabluuka waa waxa weeyaan midina waa zambia midina waa masar may iyagu waxba may keeni jirina suuqanay wax ka iibsan jireen oo ay qaadan jireen suuqan dowladda juuraanka boqortooyada noocaasa bay ahayd ee sayladaheeda waqtiyada burcadbadeedka la imanaya ee iyadoo dhul iyo badbad ee safaysatay
awoodaha intaa eeg bay lahaayeen hore inuu soo sheekeynay day lagu ku noocnoocsan mayno laakiin bal waxaynu gelinaa war dadkii noocan ahaa xaggee ka dhaceen xaggee tageen dadkii noocan ahaa xaggee ka dhaceen xaggee tageen kulli qabaailadii way jiraan oo imika dowladda ajuuraanku markii la jabiyey dayla qabiil muu wada ahayn ajuuraan oo keliya dadku may ahayn ajuuraan dowladdaa la yidhi weeyaan waa samaal oo dhan markaa samaalayaashii haddaba reerkii ajuuraan la odhan jiray dadka qaar waxay sheegeen ajuuraan wuxuu ahaa dowladda magaceeda sida soomaaliya loo yidhaahdo oo qabaail bay lahayd dadka qaar waxay ku leeyihin waa ajuuraan reer buu ahaa markaa boqortooyada haystay oo dadka xukumayay qaar waxay ku leeyihin maxamed aalan baalbaalcad ayaa sameeyey waynu geli doonaa kulley waxaa cajaa'ib oo jirtay waqtiyadaas boqortooyadani waxa ay dagaal ku soo qaaday dowladdii adduunka ugu quwadda weyneed xagga badda boortaqiiska ah markaasay waxay soo mareen oo ma garanaysaa loo soo diray nin la yidhahda Tristayo. Tristayo wuxuu ahaa nin ciidana markii hore markii dambena Bob John Ball egaskii ma garanaysaa berigaa haystay wuxuu ahaa safiirkii u fadhiya Roma ninkaasaa markaa 15 dooyo la siiyo layidhi waar bal orodoo indiya iyo golof feerinkii beryahan waynu busaaradaysanee dee soo buracad badeedee dahabkii soo gur markaa markii muu isha wuxuu geliyey dee xisaabaadkan iyo dooyahan iyo maraakiibtan indian oceanka iyo intaa ol golof feerin badaa cas dee ma garanaysa oo markii hore la odhan jiray golof evelate baa la odhan jiray ama gacanka saylac baa la odhan jiray markii dambe magacyada laynaga marorto laynagooda bilalqaystay taandaradii waxaasoo dhan buu isha geliyey dabeedna cagtaa lagu dhuftay dabeedna wuxuu soo galay oo dagaal ku soo qaaday magaalada Brawo la yiraahdo South Africa iyo Zimbabwe iyo Mozambique iyo Kenya iyo cagtu soo mariyey Brawo markuu yimi saddex xodoy hal dooniyo 15 inta laga goobay buu dooni la baxsaday wuxuu tagay meesha yaree ninka Soomaalida dee laga qaaday inay soo qadara dabeedna wuxuu weydiistay ma garanaysaa ciidan dee backup oo markaa adigu dee caawiye boqol dooniyood buu haddana soo raaco haddana Brawo waa gubay waa soo galay laakiin waa laga saaro waa laga wada gubay markuu kaasayaalkaa ka dagaalamayay dhinacan kale oo markaa adal state iyana waa adigii arkayay inay dee axumiskii boqortooyadii Tigreeg iyo xaggii ay la dagaalameen oo ay runtii ilaa magaalaysay halkana dee lagu dagaalamayay magaaladii la oran jiray ninkii la oran jiray dee magaalaysa dallaga warana la dilay markaa ilaa axumiskii dee wuxuu socday ilaa shawo iyo intan iyo waa la isla dhaafay oo xagga Eritrea uu ka gaaray oo waa ka webiga soo xulay Axmed Guray waa kuwii Boortaqiiska weydiistay haddaba backup dowlad Kristaana tii ugu xoogaweyneed Boortaqiiska ahayd waa kuwii weydiistay waa kii Christopher Dagama yimi waa kii Christopher Dagama Axmed Guray qabtay waa kii Islaam uu diidu qoorta ka jaray ee markii dambe adigu falaan dhamidi la helay baasi markaa waad arkaysaan in labada dhinacba lagu jabiyey Boortaqiiskii iyo quwadii iyaduna axumiska ahayd ee boqortooyadii dee markaa Afrika xaggeena lagu xoogaweyneed waad arkaysaa quwadda markaasi ay Soomaali lahayd dadka la yidhaahda dadka Soomaalida la yidhaahda waad arkaysaa quwadda ay lahayd markaa okay markaa ninkaas Tristayo oo isagu laba sannood indha la'aaba markuu deyndhii soo baxeen baa la yidhi ordo Afrika tag ee waa tii halaaga laga soo shiday la'aantiis inuu la joogaa bayd Rome ninkaa ciidankii laba sannood buu indha la'aa meelahaas labadii sannood kadib baa la yidhi balaaga ka soo burcad badeeda ee waa tii ajuuraanku indhaha u jeexay waa kii iska noqday marka boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyada dee ilaa intaa aynu kasoo sheekeynay ama intaa lahayd gaalmadow dee waad garanaysaan ama ninka ereyga gaalmadow la yidhahdo markaynu maqalo ama magalaysaaye ama dallega waran marka ninkan xaggan isla dhinaca la yidhaahdo oo markaa dee axumiskii wixii lagu maaday okay Ibn Battuta ayaa waxa uu tegay meeshaas 1300 buu tegay Ibn Battuta wuxuu yidhi xamar waxa uu joogay oo maabuubugiisa ku qoray markabka markaan ka degnay baa naloo yimi askar iyo ciidan markaas armigrationkii baa u tagtay ama magaraasaaye nimankii dee joogay halkaas way weydiiyeen iyo qoladii badda askar baa noo timi
خير ولا بده وشكته مرك خير كهويه ودوني إنه يسوي شكته وحيل هذا وخير خبر تبت تنبلل أتوران هوي أتوران هذا واحد اللي كان يشتغل كان الله يلاحظه إنه هوي أها هوي إير سماله لكن تنبيل هوي يقول لحد الهوي ما تنور له أتوران بالله إذا ما دام بقرطوي دي كمان ده خير كلا كلا مركات تنبيل مرير كود صابيري بهوي أو تنبيل هوي الله بحيبه مثل ده تنابرون هو وارهير تبت تنبيل هوي وملاين ما يين تاسي نقول سوايو ده غرين كي هو قرطه يسقول قبائل كي سوينو جل دونا waxaa lagu oranay haddana reerahan lagu yiraahdo digil iyo mirifle ayo reerka mirifraha lagu yiraahdo ayay ku jiraan way nuu gali doonaa ayagana intii ah haddana waxa lagu oranayaa waa kala maguyo kulmis si kala hadda dadka house of garenki hadaba isagu birigaas ay deen nimanka badmeelada qorayeen waxa joogay 15 qolo ajuuraan gareen iyo arliqo gareen iyo sarjeela gareen iyo faaduma gareen iyo umur gareen ba shantaa reer baa de house of gareen kana joogay baa lagu oranaya head of state ka ninka haysta wuxuu noqday abu bakar ibn sayyah ibn umar wa abu bakar sayyah umar de sayyah galbeedka laga koonfur laga ma yaqaan de wqooyiga baa laga yaqaan sayyah oo uu ka yimid bu kulay ninkaas uu ha deegan berbera marka waa bal nimankii la socday weeyaan ibn sayyah وانا ابكر عيسى ما اسكلي دي وحا حمر توغابا ملا ودا ابكر عيسى دي موي ابن بطوطه وحا كلو هو شيغي انو حكومه جري خليغا سلطان marka halkaas joogay af aad af calab ugu yaqaanay ibn khaldun oo isoo kuni 332 dii tagay ayaa isna sheegay in ay ahayd caasimad caan ka ah adduunka oo la yaqaano okay dadkuna waxa uu wakaalin bu ku leeyahay dadkii aan ku soo arkay saylac iyo berbera oo dad dhaadheer oo berberiyiina bay hayeen buu ku leeyahay bal u fiirso hadda waxyaabaha isgalaya waa ibnu khaldum ibnu khaldum kha a la da u ma khaldum ibnu khaldum iyo ibnu batuta iyo ibnu saciid al maghribi bal saddexda riseeska baala saddexduba berberay ku ekaysiinayaan madaxdii ajuuraanka qaar baa markaan anigu ka hadlayay si kale u arki doona yahu ibnu khaldum hadaba نيكل كريسنا لا يده ليو أفريكانوس وقال نجي له حيت بلا تجي أي أسنا شيء جاي دتك مقدشو أي دتك يمركا وكسو عرك إني مقدشو كسو عرك إني أوريجين اللي كي ما دين بربرة بالنظرة الصومالية إني بربرة كي ما دين بو نيكل نشيء جاي ليو أفريكانوس دتك يسيل أي بربرة كل نقرا أي على السلطنات أما بقرطوي دي عدل ay original dadkani ka soo jeedaan buu sheegay yamaana idii waxaan ummadana wada tiriyay boqortooyadani maxay aan ku ahaydo kale waxay aad ceelal waaweyn oo ilaa ay maka aynu ka dhaansano aan la garay in wax qaday oo ceel al jural ilaado waxay ceelal ku qadeen war dheer iyo walwaal iyo danood iyo faafan iyo dalulka ma garanay saayay in xara dheer iyo ceel dheer iyo ximan gareen oo markaa gareen ku digi jiray bal qalaafo u dhawdi in adaba bal aynu u galo reeraha ka tagay ee beligaa dee boqortooyada ku jiray waxa ka mid ah reer oromada iminka ku jira kaliya la ilaahdo kaliya oro kaliya la ilaahdo kaliya oromo marka waa kaliya booran mise waa kaliya borontifo booran wallaabu zamaa wallaabu hinje sanche wallaabu hil sanche hincheha intaasay gelayaan waaye magaalada xeebeedadeeda markaad eegto waxa ka mid ahaa marka hobiyo kismaayo baraawo war shiikh mareeg wada kaysan haddaba boqortooyadu waxay qoratay iyadu ama ay ku oranayaan waxaanu ka nimi samaale harmale beled marka beled weli uu ku jiraa ka warhan ama baalcad baalka imanaysa alamo ajuuraan ajuuraan marka ayuu dhalaba waaqla iyo walamuge iyo saramuge toore iyo dhaqsoor baydan iyo badbaydan iyo sanaal u dhalay baa intaasaa dee boqortooyadu ay ku abtirsanayeen marka jambaylaha wiiyo halkaa uu ka tagay isagoo uu iska noqonayaa haddaba sida kale waxay koonayaan gardheer iyo gaalcel iyo digoodi iyo garhena waa ajuuraan mar haddii ilaysan waxaynu haynay sagaalka soomaali oo ah xamarra soomaali iyo xiniftara soomaali bayla soomaali maqaala soomaali malka soomaali ir soomaali oodala soomaali gartanta soomaali iyo gardheera soomaali waaye haddaba haddaynu gardheera sanasoor gardheera soomaali haynu gardheera soomaali haynu garhena u garra soomaali halkeenu ku jiro
وألاينس مركا أمد وأتشوران وحنا قلنا يا مركا مجيء استيت كلنا قلنا يا سيدنا مركا الصومالي أيو أتشوران واحد ويا كردير إما كبركو أبت السنة يوحو قلنا يا وكردير الصومالي ويا كفر عم كرد يريول يتف يا أو مال يا منتن يا سرسور يا قال تعل يا دقودي يا مسرة يا إيسا مركا أقوى هذا دقودي يا هل كان كتيره وأيشكو أبترسين إنه النقدان قال تعيشوا حكورنا يا بوا ماوية برسمة أرواق ألوف باس أفي إربلة يا سقو مجن أضي أضيض ديمو سورانتة أبترسمة درسمة إيه مكاهيل مركا ولا كيسا قال تعيش هل كان كوم سو ترو هل كان أي جردير إيه جرد هل كان كسي نانا يانو الله بدو بس سمارة يقوه ريا الله بدو بجردير أكو حيجة جردير مركا لو حيجو جردير إيه جردير هذا هو جردير يدقو دي ما الله بدو بوا المس سمارة سمارة جردير مركا جردير دقو دي وإنا جرديرو نقرية مركا أبترسين تي جردير إيه دقو دي ويسكليا هو قال تعيش سنصور سمارة دقو دي سنصور جردير سمارة سيدي يقول نقرية وحنا قلنا يا قرتشنته ونيو قرتشنته عشان واسنا صرك ده رسامال ريولي هل كجره ريولي مركا مركا ريولي مرة يا أيو تف يو أو رملا نقولنا يا أو تو إن أو تف هل كجلي يا جره يا تفنا وح تف يو قرآن يو بوها أودين عن كلام وكأرك دونا مركا ريولي أو رملا ما تنسنا صرك على تعل دقودي مسرق بقول نقولنا يا إن إيسه هل كجره نكنا نقول يا سمالة جره جره تف مركا جرديري جريه بلهديك هل كان جريه وطف إيو قرانيو طف محود على علي أو ذلة فركش إيو مجرنا ساي أسرنا واحد على قرانيو ويسكو يا رقص ما يدي مركا جردير من نقوم كريه إيه جرة أو جرس ما عليه من نقوم كريه أو هاد كي إيه بركي إيه كلا وشيء سبليس دوري قلوي كله من نقوم إيو جردير ده مركا هل كان هو كجد ميسا أتورانك أوكي waxaa lagu oranayaa haddana maxamed aadan balcad waxa uu dhalay 7 wiil oo la kala yiraahdo walmage iyo baydaan iyo badbaydaan iyo sanaale moog iyo toori iyo dhaqsoon waad arkaysaa markaa inay garahayay iyagu isku soo noqonayaan magacyadoodu isu soo eegimiso iyo afartiisi adeer markaa ogow maxamed aadan balcad ba afar adeer buu lahaa iyo hintiray iyo warale iyo garuure iyo urur noqonaya markaa garahay urur mooyaan hintiray walana waxay noqonayaan digil iyo marifle way bal ayn eegna hadaba halkay digil iyo marifle iyo iska gelayaan oo iyadana la soo weydiyay oo aan maanta doonayo inaan labadooda magalan saay dhagax laba shibrood ku wada dilo ayaa la igu yiri 8 iyo 9 ma 8 reerba ma 9 reerba maya baa iyaguna iyaguna maaha aabo ma wada dhalin inkastoo lagu yiri aw digil baa inta dhalay iyo magalan saay een rewing oo baa gaafsi igriso boga ee ciiba uu dabayso marka bar hadda inoo igno wuxu koonanaya aw digil wuxu dhalay 7 caruur ah marka ma ku wana tolo markii hore deha waxaan loo dhamiin marka ay soo sheegi doona waxay hoos imanayaan markii hore dawladan ajuuraan maadaama dawladan ajuuraan hoos imanayeen ajuuraan ki markuu jabay dareerkii marka house of grand ee shanta ahaa ay soo sheegney ee iyagu deenan shanta reer ahaa oo kala aha ajuuraan gareen iyo sarjeelo iyo faadumo iyo amuur iyo arliqo oo ilmo gareen ahaa marka ay iyagu kala daateen ay kala baxeen dee qolooyinkan kale ilaa marka dawladdi jabtay qabiiladii kale ni walba halkiisii buu ku oofayaa marka dawladdi jabtay ee ajuuraanka ahayd waxay gelaysaa dee reerahan kale oo midba midba laga soo helaya ma sidaas ah dee ilaahay baa aw digil wuxuu dhalay marka waa digil iyo marifle marka marifle hayno dambeey may aw digil baa wuxuu dhalay baa lagu noqonayaa dabare iyo roole jiido iyo garay turniyo duub dheere iyo buu dhalay digniin iyo sheekh maxamed sheekh maxamed digil marka muxuu dhalay talamada iyo kala mugo iyo sifir iyo riwing oo raxan weyn la yiraahdo riwing waa maxamed markaas waa in marifle waa in maxamed riwing riwing la waa raxan weyn marka raxan weyn yuu dhalay baa lagu noqonayaa ilaa marifle uu dhalay yuu kala dhalay caleema iyo jambaluul jambaluulkaana waa lagu sheegayaa ajuuraankii waxa lagu noqonayaa jambaluul waa ajuuraan dee miyuu yahay mooyi maqolooyinku biirtay baa markaa istiriyaan la dhalaynin iyo begedi
وبيجي يقول دي تبي سيبو كم ده حد يعرف مركا أقو وحلو قول يا مريفلا إيه عليه ما حد أنا وحد عليه بالو قرنا يا دقي معلم سبناوي سبناوي نوطف هو وعلي وبانية علي وبانية هي بانو مالينا يا أوكي تنبلون اللي بيجينا واحد أنا مركي تاني كده متي بيجي واحد لسيه دور المعلم اللي بلا وول لا بدل نشيب على الجورنا يا أشوران هالكي كجيل ينجرن معي مريفلان مركا وحنا لبا على الجورنا مركا دقي اللي مريفلان دوني يدك يجود يسوي دي إن كسر إن أشوران كوكو قال إنه إن عرقتان أنت أي دقي اللي مريفلو كلا بحان مركا وحنا كل أو دقي الوحنا لدبرية كذي جرية تني يدوبلير يدقنين يا شيخ محمد شيخ محمد وحنا لطلع مدار كلامه قصيف الروينج يا محمد يا مريفلان مركا مريفلان رحن وين لو ريوينج يو دلعي ريوينج وح دلعي مريفلي على ما يسكبها هي تنبول اللي بيجي يسكبها والله ماذا بعدين شيء إنه مع السبناوة مريفلي ما كان يو دلعي عدا أي ما دوبه دلعي وعي عدا يو دلعي هل دي هي أن تاري يداوني هي الرلبي أيو دلعي أو الرلبي بول دلعي غرابة بول دلعي حب هي بربار ما دوبه إلا هي درجنة بول دلعي هذا ما وعي دجنة يو دلعي هنشيلة هارين ديمبيلي جيبيلي أورمدولي غوربيلي هنقافو يا هنقاسو هينتيلي هذا بيو دلالي مركا دي ساو يا قومال يا إيمدي يا ليلي بو دلالي يسمع مركا ومحال اسكو إلى هذا بقول هوري بأفرتال اسكو إلى هذا يو كلا دلالي هارو يا بو دلالي داود يا بري بري مركا وبري بري وحالي لا وبر حمالي لا ودي يقول وين بدي ادركي وين كوغه وغوريو ويرانكي ودابو كل اللي بالو غوري يا بري او مركا برحا مركا هارو افر تباي افر باي بيسغور او ويهي او سو سوتا هارو لوو دلالي لولي يا بو دلالي غرتيلي غرتيلي نو وحو دلالي غورسيد حسن يا ايري ايلكم ايري سمالا موي garseedna wuxuu dhalay macallin weyn iyo reer dumaal iyo jirro iyo garlaw oo la isku yiraahdo afarta reer baay qabiilo kale oo la yiraahdo jilibli iyo jiroon ba jiroon marka jiroon wuxuu noqonayaa halka uu ka soo bilaabmo hadaba ninka lagu yiraahdo begadi inaan geeyna ma lagu yiraahdo la yiraahdo digil digil buu awu noqonayaa marka waayahay مريف لما ركوا أنت كل ما عليه هذا علامة أو ولال كيا أي كسان لوينية كسان لاير ونقول أيه كسان لوينية كسان لاير إيه تشمبلو إيه مجالان إيه تشمبلو لو مكان نقول إيه مجالان إيه مد إيه مد جيسي بجدينا وحنا نقول إيه تشمبلو لو حنا نقول إيه مجالان إيه مد جيسي وأمريكا يو لبدا كل لو ولا لي وح لبها هي بجدي وسنو نقول أيه محمد يا حسن يا علي يا جبريل مركان محمد إلهي بقول يبغى لقوني يا حسن يا علي بجدي بيجلني يجي يبغى لقوني يا أو هل كان سيدل وهو نادر دي مبيو تجاني أي قال يبغى لقوني يا سيدتي هذا بقى هي سجالك ما هي سيدت غير ولقوني وغير هبل يهبل يهبل لكن أنت سيدت ده شيء iy inta sagaalka sheegtay inuu sidan u kala qaadayna hadaba eelayda iyo hareenka iyo helidiga iyo sidii boqolka sidii boqol dambiga diisawga eemidka qoomaalka yalaaliga afarta boqol hoori jirroon garwaali iyo raad dumaal iyo macallin weyni intaas la isku yidhaahdaa sideeda oo ay ku jiraan afarta reer baa سجالك محمد نوئن أوكي هرو يلا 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 يسان لما هرقان يو وانشال وانشال يو صدق هي تبان كارير أفرج تبان كارير بال إسكو أورانا يا وسديد مركز هذا الله قيبيو سجالك نوح نقول يا هذا مي الواي الله يا قن لمي بريزو ها لمي برازيلي برازيلي والله بدي برازيلي cilibde iyo galidina waxa la oranayaa lami ceelqod oo ceelashay qodi jiray malaa hubeeriye aan taarna waxa la oranayaa labi dhaa gaasar gude gawawig gawawing iyo eeli waxa la oranayaa saddexdi marka ganaanay marka ayagu malaa deganaanay digi jireen digil
شنت علامة بجدي جلدي جرها دبرها بل جرها نهلك لو كتير وحياة بها عندوني إني سكون مرجيا ما يكمل تاعي وأنا كيس واحد نوني وذا على ينسي نسي تجيه هنا ما لا عندي أنا عب عبك إيمان مي I don't know ما جرها كلامه ما علامة ما جرها نيو لكن جرها يدبر هي تشيدي تنيو إنتاس أفر كمدي ما كمل كده شنت علامة إنه دوني نهض بين الشغل تشامبلون هيفمجي إردي هوبير intaas oo waxay deegan maxay barbaariyada dafid bay deegan ma tahay oo u dhalay dabar iyo irool oo yinuuguda diisor iyo deegan magalaas ay deey duub dheere oo isaguna ah digil gare oo tufi quraanyo oo yaguna maxay deegan aw dheegle iyo dafid iyo aagaas ay deegan oo deegaanka ay wabiga hariin iyo dabar dhexdooda digni gil oo Ethiopia isuguna dhiga hariina marka halkan uu galay digil oo jiida ah jiida marka warheerka baajunta lagu yiraahdo oo iyaguna dega shabeel la hoose ayaa waxay aan ku yimaad leh cilmiga xidaarka iyaguna cilmiga xidaarka waayahay wariile defraad daaqtiro goygaay iyo hayuubi waa intaas shan tacaleem waxaan idin baraway kismaayo tubada dhexe shanta caleema markale waxa lagu oranayaa waxay noqonayaan reer Umar reer Maad iyo reer Mataan iyo reer Macallin sidana waa noqonayaan baa lagu oranayaa oo saasi waxay wax ku qaybsadeen oo imika doorashada ugu dambeysay wax ku qaybsadeen mi 13 reer Umar iyo reer Maad iyo reer Mataan iyo reer Macallin meel ka imaadeen garan maayo marka dadkii soo weydiiyay ama run ahaantii dee waa intaa horta digil iyo marif leh inta aan anigu ka soo hayaa sida ay u soo qaybsameeyeen boqortooyadii ajuuraankana waad arkaysaa halkan magacyo ku jira marka marka waxun bay noqonaysaa uun waxun bay noqonaysaa in ajuuran uu ahaa state Soomaaliyo kale dadkan ay ahaayeen deemadu way fara badan tahay waa digil iyo mirifley ah juuraan oo kaliya waxaan maanta soo qaadanay dee Soomaaliduna 400 oo kun oo kale oo reer bay leeyeen laakiin labadii su'aalood ee la soo weydiiyay ee laygu yiri 8 iyo 9 aanu dee kumaan dhalay research ma soo sameeyay miskiin ka yar bucu kayb baan hay bucada yar bucu leeyahay halka yimid laakiin dee waxaan soo qoray adiga wax ka dhiman yihiin ku dara qaar baa oo dhalay uu naga tagay wacaynka anuu miyaan idin qaybiyay anigu dadka ma qaybiyay waxyaabi berigo hore aan ka hadlay jirbay kamid tahay waadna yaraysay ee qoladaas aad badisay waan anigu qolana ma badina waa intii aan soo helay burcaan ka yimid halka aan ka hadlayna waa daafid iyo shanta caleema iyo ilaa iyo kismaayaan ka hadlaya waa intii aan soo ururiyay alxamdulillah hadii intan arkay fiska inoo taalo siyaabo kale waa u soo helaysaan marka wax weyn cidna ma yareynina waa intii ay la gashay baan anigu intan idi haday wax ka dhameeyeen la ku dara haddii wax saayido kale jira wax dheeraad ku yihiin la ka dhima boqortooyada la tuurana mid iyo taariikhdeeda iyo murankeeda la maaha waa boqortooyo magaceeda meel ku soo qortay Soomaaliyeed adduunkana ka soo talisay ilaa adduunku uu og yahay inagu waxaynu ku qornay iska day adduunku waxay ku qoreen oo baynu sheegaynay wuxuun baa igu dheeraada waan aad u leeyahay Abubakar ibn Sayyah Umar oo ah berbere ka tagay oo reerkiisana leedahay Abubakar Ciise nimankii berbere ka tagay ee u dhidbay nidaamkan ee saaxiibkii Cabdi Cawil Malaalka tiray halka wax malaa xilba uga soo baxay xamar waxaan u maleynayaa intaasay ku dhantahay waynu soo sheegi doonaa qabiilooyin fara badan iyo sidee u kala degaan iyo kolba la iscaawin doona insha Allahu Taala way israacay dadka Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed isku jira kadaba iyo kulan xisaab